والله عليكم في النمون أحسن خيار تنامل كستوى جوكتان كسو دواد حبين تورر كين يخبار بالجملة وركي ودن بيد دنيا كوبا دعك تيان كوي قدونا وربضن أيان دين صور لنا سمر كان دين صور بيننا هديات كحسب تدا ودا فلان سبسكرايب نو صار سي شير جل سحب دين لو دا عن تبدن البرامج كجلس يوم بكسب سنان دونا دي وربنا عليك نقله هذا بقى زيزار إسبال كويتي نيكي تيرو أهايا وعدارك سمية باليري سفر كي جلسي يقصو نغوني سي ودن كإنجريز كإسلامر كانا وحالار كرغن oo si qurux badan ugu dabaal degaya koobkoodii ugu heleen si la mid ah xidiga kale Chelsea laakiin dhacdada ugu weyn ee la hadalayay waxa sidoo kale ka mid ah dhaawaci xidiga De Bruyne ninkan isagu ninkii Rudiger ah baa lagu dayay qab markii la isku yiri ninkii waa burburaysan waa la buusbuusay ninkii ahaa De Bruyne markii ninkii waxa la yiri kana la wado laba laf baa la tilmaamayay iyadoo inay markaasi ka jabtay oo waliba xitaa ishiisa ayaa la leeyahay xaalku ma qurux badna fiiri ninkan Euro marka qarka buu u saaran yahay isha laba lafood halkan ayaa la tilmaamayaa in laba lafood ugu yaraan ay jabtay baa leeyahay wararka qaarna waxay tilmaamayaan halkan macnaha muhiimadu waxay tahay iyadoo Euro uu soo dhowyahay dhowr iyo toban cashe kaliya sheekada ay ka harsan tahay ayaa leeyahay ninkan isagu dhib adag baa soo gaaraya xaalkiisuna ma qurux badna habeenkii xalay telefoon buu u diray ninkii ahaa Rudiger wuxuu yiri anigu aad baan uga xumahay dhaawaca soo gaaray Kevin De Bruyne runtii ku talagal ma ahayn buu yiri tan kaliya waxaan u sameeyay buu yiri isku dhacanayni asaga isku dhacnay mooyaane ma ahayn waxaan aniga ugu talagalay oo aan marka ninkan ku dhibaateynayo waxaan u rajaynayaa caafimaad degdeg ah ninka muslimkaas isbuu leeyahay waxaan rajaynayaa buu yiri mar kale inaan arko adigoo garoon ku jira isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan in garoonkaad ugu soo noqotay markaan u ciyaartid ayaan rajaynayaa buu isagu leeyahay marka ninkaasaas buu isagu ugu cudurdaaraya wuxuu yiri warniyahow wixii naga dhacay waa naga dhaceene bal caafimaad alla kusiiyo bal meeshaada iska soco saas buu ku leeyahayo maaha anigu waxaan dhahayo laakiin isaga waa sida isku leh haddaba waxaa lagu leeyahay ninka Kevin De Bruyne marka laga tago 13-ka cisho dhibka markaasi ka harsan Euro iyo sheekadiisa ninkii Kovacic ahaa 4 koob oo Champions League baa la haystaa 4 koob oo Champions League buu isagu haystaa uu ku hadlo kubadda cagta Chelsea buu ka tirsan yahay horta Chelsea kasoko dad badan baa dhibaatooday war Chelsea waxaa ka tagay ninkii ahaa Eden Hazard kooxda u baahan tahay hazaad waqti adag buu ku qaadanayaa Madrid waxaa ka tagay ninkii ahaa nadiga Willian oo Arsenal jooga isla markaana kaalinta marka kooxdiisa ku jirto waa sideedaad iyo meelaan la ka seen xitaa waa ka dhumaysa tirada xitaa waa ka dhumaysa sidoo kale nadiga Chelsea dad badan baa markaasi Tuchel ayaan ka hadli doonaa waliba marka ragga waa wada furuun qaniisanayaano Arsenal ragga jooga ciil ma dha ma huraan Partigii Atletico kasoo baxday oo jeeda Atletico waxay sameysay marka rag fara badan oo iska ciisho ma halka horta isugu yimid marka la eego Arsenal xaalkeedu ma qurux badna fiiri sanadkii 2015-kii 16-kii xiddiga Kovacic laguma soo darin liiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale kaydka baa looga tagay 2016-kii 17-kii Madrid buu ka tirsanaa sidoo kale 17-18 saddex Champions League buu markaasi isagu qaatay waxa lagu leeyahay 30 daqiiqo waxaan dhameyn ayuu isagu ciyaaray marka la eego kulankan nadiga kubadda cagta ee marka lineup-ka lagu soo darayo marka iyo daqiiqadii kale 30 daqiiqo ayaa la tilmaamay meelaha daqiiqada sidaas ayaa waxaan dhameyn hal saac ayuu ka ciyaaray 4 Champions League waa uu haystaa ninka waxyaabaha cajiibka marka sanadka marka laga diiwaangeliyo ka mid ah sidoo kale koobka UEFA Champions League sanadka 2020-2021 waa la soo gabagabeeyey Chelsea waa qaadatay ninka ugu goolasha badan wuxuu noqday Erling Haaland 10 gool buu isagu leeyahay ninka ugu caawinta badanna wuxuu noqday ninkii ahaa Guardado 6 caawin buu isagu helay ninka ugu kale sheetiya badan wuxuu noqday ninkii ahaa ninka la yiraahdo Eduardo Mendy oo isagu markaasi jimisigu aragteen 9 buu isagu sii dhaafay wararka qaar 6 iyo xogaa bay timaamay laakiin 9 buu isagu gaaray rekordka buu barbariyay hal xil ciyaareed marka la eego laakiin waxa loogu dariya Rim buu isagu soo qaatay laakiin Chelsea marka laga hadlayo rekordkaas buu ka haystaa sidoo kale Bayern Munich 7-20 gool waa naadiga ugu badan ee gool ka dhalisay tartanka koobka UEFA Champions League ninka ugu badan ee man of the match la siiyay isaguna wuxuu ahaa N'Golo Kante super N'Golo waxa uu ahaa saddexdi kale oo cajiibo sidoo kale PSG ayaa iska ilmeynaya bal yiri Chelsea xalaytoola waxay furtay faylal qarsoona faylal xirnaa waxyaabo badan oo markaasi daaha gadaashiisa banaanka bay soo dhigtay ka waran nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waa iska ilmeynaya bal yiri isaga iyo waliba iyaga iyo waliba Sheikh Nasser Al Khalifi rag badan oo sidaas maxaa yeelay wixii qaladaadkii ay galeen ayaa markaasi hadda lagu ciqaabay 2019-kii waxay buriyeen Unai Emery bay buriyeen Arsenal buu sii dhaafay waa ka tagay meeshii
wuxuu aaday markaa kooxda Villarreal waa u jeedaan wuxuu u qaaday koobkii markaas Europa League kiisii afraad buu isagu ku guuleysanayaa waa ciiriyeen Soma sanadkan waa abaalmarinta buu helay Thomas Tuchel bi ciiriyeen isla sanadkan maalmo yar buu fadhiyay nadii kubad cagta Chelsea buu qabtay finalka buu geeyay waana u qaaday Man City waa laga qaaday xitaa maaha koox yar Pep Guardiola laga qaadaya maaha koox iska caadi ah waa kooxdii soo reebtay PSG labsadeeda ka waran haduu joogi la laga yaabo inuu joojiyo finalka uu geeyay nadii kubad cagta PSG ha laga yaabo maxay yara Tuchel marka isagu waa u jeeda nimkii Pep Guardiola joojiyay maaha hal kulan waxa saddex kulan baa dhigta lagu dhufanaya ninkii City ah iyo Guardiola Guardiolahooda marka raggan meel baa la saaray marka laba koob baa markaas isagu uu doonayay inuu qaado laakiin sanadka koobkii UEFA Champions League waa aragtay jeebka buu isagu u keenay haa FA Cup waa laga qaaday laakiin koobkii ugu weynaa xilliyareedka qaabkii ugu quruxda badnaa iyagu markaa u dabaal degayeen adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadka 2020 markaa sidaas bay iyagu u qaadanayaan ka waran 2017-kii ciyaar waxaa jirtay Atletico Madrid iyo waliba markaa kooxda kale ee iyadu markaa Bayer Leverkusen uu ka tirsanaa Kai Havertz isagu uu ciyaari lahaa ciyaartaas Champions League bay ka tirsanayd wiilku uu ka baaqday imtixaan buu lahaa haa marka imtixaan buu lahaa imtixaankii buu aaday ma ciyaari karin ciyaar sidaas buu uga baaqday Kai Havertz ka waran sanadka 2020-ka wuxuu ciyaarayaa ninkan isagoo markaas finalka Champions League isla markaana gool ka dhalinaya waliba lugtiisa ayaa Chelsea sabab u noqonaysa in lagu calaamay saaro koobkii UEFA Champions League waxyaabaha cajiibka ee mucjisada leh ee ka dhacay sanadkana laga qoray koobkii UEFA Champions League ay ka mid ahaayeen marka la eego dunida kubadda cagta waxaad aragteen saddex dig oo kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray oo la yiraahdo waa maajigiin waa qad dhexe waa superstar waa laakiin waxaan kuu sheegayaa in jeebka la gashtay saddexdooduba iska dhaaf sheekadaasi Wolfgang Busquets iyo Xavi iyo waliba Iniesta waa saddexda la yiraahdo saddex xidig oo Catalonia soo martay waan saalanayn sidoo kale saddexdaas waxaa la yiri wax kasta waa looga dambeeyaa ku darso nadii kubadda cagta Madrid saddex kale waa soo martay waa Cruz Modric iyo Casemiro waa saddex Yurub gidisay waa saddex sidaasi waa sawaa la yiri laakiin kanti waxa uu isagu sameeyay shantii sano ee la soo dhaafay waxa la yiri wax aan markaasi unbelievable kantigan keligiis ayaa u dhigma baa la yiri saddexda sababtoo ah iyagu waa ninkan dee waa u jeedaan oo xulalkoodu koobka dunida mayan u ke waa marka laga tago kuwaas waa keeneen laakiin kuwan xilta koobka dunida keligiis buu keenay baa la yiri ninka inkastoo xidiga dhowr ay joogeen laakiin qiimaha marka la qadka dhexay wuxuu ka sameynay waa cajiib baa la yiri macnaha saddexdan wuxuu kanti bay u dhigmaan saddexda kalena kanti bay u dhigmaan baa la leeyahay saas baa warbaahinta caalamka kaga hadlaysaa qofka lagama abaal dhaco waxaa la yiri Chelsea-dan yaa u sababa inay koobka UEFA Champions League iyadu ku guuleysto marka la eego Thomas Tuchel waa lagu amaanayaa shaqo adag oo cajiib uu isagu qabtay laakiin ogsoonow la'aanta ninka la yiraahdo Frank Lampard heerkan ma gaareen sidaas yaa lama taqaanaa Thiago Silva wuxuu leeyahay Lampard la'aantii anigu halkan maba ahayn buu yiri maba joogeynba halkan maba ahaadeenba halkan anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yiri sidoo kale waxaan u rajaynayaa isaguna si lamida wuxuu yiri Chelsea Thomas Tuchel ma joogi lahayn Yurubna ma heli lahayn haddii uusan markaas Tuchel ahaan lahayn laakiin Lampard ayaa dhisay buu yiri aasaaska ha Lampard suu ku dhisay baa ileedaa adiga haddan kuu sheegaya war akademiyada waxaa Reece James waxaa kasoo saaray Lampard akademiyada Mason Mount waxaa kasoo saaray Lampard Abraham kan asaa ku soo daray idii uu muhiim ahaynin Kai Havertz isaga ayaa keenay hadii uusan keenin leh masuuqa u furnaa ninkii Thomas Tuchel okay ninka markaasi kale aad arkaysan Timo Werner isaga ayaa keenay marka rag badan oo muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Rudiger iyo Mendigan aad arkaysan gooshe yaa keenay ha Lampard baa keenay Tuchel ma keenin marka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa loo kala kiciyay Lampard laakiin sabab buu ahaa aasaaska isaga ayaa dhisay mahadcelintuna ama creditkana ninkaas baa isagu sidoo kale leh ninkan laakiin waa dadaal xorba buu sameeyey haddaba ninkii Mason Mount ahaa wuxuu ku maadeysanayaa ninkii ahaa Toni Kroos hadda kor bay isku turturin ogeedo markaasuu isku yiri anigu iska hurdaya qof hurdada ii diidi karta malaha ciyaarta ka hor bay ahayd waa la reebay markaa ninkii Kroos markaas baa lagu tuuray waxaa la yiri adiga hurda lama diidi kara soodaad lahayd hadda marka inaad qof baan rajaynayaa buu yiri inuu sacaawo marka hurdi doonin laakiin aan aragno waa maalin labaad buu ka daba hadlay wuxuu yiri anigu
wa horday aniga wax dhibaato igu ma kuma qabo iska caadi u soo qoray hadda jamil siigi dhamaa kooxdi soo reebtay ayaa ku guuleystay ogsoono toni cruz waa ka adag tahay chelsea hadda koor bayern inta ku qabsaday waqtigii bayern chelsea ka qaadaysay koobkii wafi jamil siigi ugu horeeyay dagta lagu dhuftay chelsea baa garaacday marka waqtigaasi marka wax badan bay sameysay chelsea oo taariikh weyn ayay ka tagaysa marka la eego waliba jamil siigi sanadkan waxa leeyahay ma rumaysan karaysid tuchel waxa uu isagu sameynayo sidoo kale unai emery isagu waxa leeyahay dhibic buu ka haystaa marka la eego tartanka marka la eego hal liig yurub buu haystaa afar koob oo yurub liiga marka la eego hal liiga horyaal waa laga hadlayaa afar yurub liiga iyo weliba laba koob oo kale buu isagu haystaa ima enrique dhibco badan buu isagu ku helayaa koobkii uefa champions league iyo weliba tartamada yurub marka la eego hore buu isagu sidoo kale u sameeyey waxaa ka mid a ragga liiskan ku jira ninkii yorgan klopp ahaa uu isaguna sidoo kale 23 dhibcood ka helay marka la eego qasadkeena ninkaa rabno zinedine zidane waa dogtino 72 dhibcood buu isagu ka helay tartanka champions league waa jira 72 dhibcood wuxuu ku qaatay 3 champions league uu ku haystaa sidoo kale allegri isagu 34 dhibcood buu ku haystaa wax ku champions league kuma uusan guuleysa mar walba u tartamay isagu carlito angelotti 3 champions league 42 dhibcood buu ku helay marka la eego koobkii uefa champions league ima jose mourinho 2 champions league buu haystaa 43 dhibcood buu haystaa pep guardiola ayaa kaalinta koowaada laakiin thomas tuchel isagu dhibco aad u yar buu isagu marka ku qaadayaa marka la eego mana rumaysan karaysa dhibcaha uu isagu ku qaadayo weliba xitaa aad bay u kooban yihiin marka laga hadlayo kaalinta isagu uu kaga jirana dadku way la yaabayaan dhibcaha aad bay markaas uu ku qaadayaa champions league waxaa lagu leeyahay aad bay markaasi iyagu ugu guuleysanayaa tartan marka la eego xitaa jarmalka koobba uu soo qaaday wuxuu ka soo ciyaaray marka faransiisku waa ujeedaano b s g isagu soo maamulay marka waa ka chelsea waxaa lagu leeyahay kaalin halisa ayaa la gelin karayaa koobkii uefa champions league xilliyeedka dambe ma sahlana marka la eego waayo chelsea waxay hadda ka ciyaaraysaa iyadu champions league maadaama ay kusoo guuleysteen xitaa haddii ay iyagu markaa heli lahayn oo kaalintana degin lahayn toos bay champions league u aadi lahayn chelsea waxaa la gelin karayaa group ay ku wada jiraan kooxahaan kusoo sheegayo atletic madrid manchester city bayern munich inter milan lille lisbon chelsea iyo valreal saas bay noqon karayaan ama qaybta koowaad bottom koowaad waxay isla geli karayaan naadida chelsea barcelona ama b s g ama juventus ama ajax ama leipzig iyo ac milan intu waxay groupku wada geli doono marka xaalku ma sahlanaan doono ma sahlanaa chelsea marka waa loo hambalyeynayaa wax walba bay samaysay insha allah muuqaalka xiga waxaan ku kulmi doonaa barnaamij xiiso badan oo aan idinkaga diyaarinayno ku aadan naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu wararka kale real madrid iyo weli ninkii kale bujetinaha wararkeena kale waan ku eegi doonaa hadii rabbi ilaah ka noqdo ku darso ninkii nasir al khaliifi ahaa waan idiin sheegayna waxaan ku riray ninkii uu soo buriyey haddana ujeeda koob ku guuleysanayo waxyaaba badan baa chelsea laga qoray intaa la waan soo koobnayo laakiin insha allah muuqaalka xiga waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena fiidnimo ee suuqa